haatanna dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan xubintii galka baarista iyo Haruun Macruuf. todobaadyadii u dambeeyay waxaa soo kordhaya weerarada ururka al-shabaab ay ka geysanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. weerarada waxay imanayaan kadib muddo kooban oo ay u muuqatay inay qaboobeen gaar ahaan xilligii uu si weyn u faafayay cudurka COVID-19 bilihii Abriil, May iyo June. dhinaca kale waxaa soo baxday hanjabaad ay ururka al-shabaab u jeedinayaan dawladda Mareykanka kadib weerarkii bishan horaanteedii ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalle oo al-shabaab ay ku qaaday saldhig ay ku wada sugnaayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida. weerarka Janaac Cabdalle waxa uu yimid iyadoo ciidamada militariga Mareykanka ay iyaguna dib u bilaabeen duqeymihii dhinaca cirka ahaa ee ka dhanka ahaa al-shabaab oo sidoo kale qaboobay bilihii uu sida weyn u faafayay cudurka COVID-19. haddaba maxaa hoos u dhigay weerarada ururka al-shabaab bartamihii sanadkan? maxaase hadda soo nooleeyay? maxaa iska bedelay halista ururka al-shabaab ay ku haysay Soomaaliya iyo wadamada kaleba? duqeymaha cirkuse dib u dhac intee leeg ayay u keeneen ururka al-shabaab? waa mawduuca barnaamijka galka baarista ee toddobaadkan. 16 bishii Maars ee sanadkan ayaa xanuunka COVID-19 laga helay Soomaaliya. maalmo kadibna dawladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyadii dibadda iyo gudaha, iyadoo dhinaca kalena dadka ugu baaqday inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. saacadaha qaarkoodna banda waxaa lagu soo rogay magaalada Muqdisho. coronavirus waxa uu Soomaaliya ku dilay ku dhawaad 100 qof, halka guud ahaan kiisaska laga diiwaan geliyay waddanka ay ku dhow yihiin 3500. balse dhinaca kale dawladda Soomaaliya iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO labaduba waxay ka digayaan inay jiraan meelo ka mid ah waddanka oo aan wax macluumaad laga haynin inuu gaaray xanuunka coronavirus. meelahaasi waxaa ka mid ah dhulka miyiga oo ay ku jiraan dhulka ay ka taliyaan ururka al-shabaab. ururka al-shabaab toddobaadyadii ugu horeysay xanuunkan waxay isku dayeen inay iska dhigatiraan iyagoo ku tilmaamay mid ay faafinayaan shisheeyaha. balse galka baaristu waxa uu ogaaday in COVID-19 uu maalmo gudahood ku gaadhay deegaanada ay ka taliyaan ururka al-shabaab. kasakoo haddaba inuu xanuunku saameeyey xubnaha ururka al-shabaab, waxaa kaloo khubarada amnigu ay aaminsan yihiin inuu saameeyey howlgalladoodii. maadaama cudurku uu hoos u dhigay weerarada cirka ee ka dhanka al-shabaab, waxaa khubarada amnigu ay ii sheegeen in madaxda al-shabaab ay muddadaasi u ahayd xilli ay ku dhaqdhaqaaqaan, isla markaana dib u habeyn ay ku sameeyaan ciidamadooda oo ay kala dhantaaleen duqeymaha cirka. waxaa kaloo saraakiisha amnigu aaminsan yihiin in shabaabku ay tasiilaadka qaraxyada geeyeen meelo kala duwan xilligii lagu jiray COVID-19 si ay ugu sahlanaato inay weeraro qaadaan mustaqbalka. dhinaca kale waxaa saraakiil aqoon u leh arrimaha amniga ay ii sheegeen inay jireen xubno ka tirsan amniyaadka magaalada Muqdisho ee ururka al-shabaab oo ay qabteen laamaha amnigu, kuwaas oo ku kalifa al-shabaab inay dib u habeyn ku sameeyaan unugyada ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoo bedelay shakhsiyaadkii la qabtay iyo xubnihii la shaqaynayay. iyadoo dhinaca kalena al-shabaab ay u arkayeen in xilliga lagu jiro COVID-19 ay tahay xilli ay isbedelkaasi fulin karaan. hase yeeshee weerarada isdhimay waxay isbedeleen bishii August, markaasi oo al-shabaab ay bilaabeen weeraro isxixiga oo ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, sida weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite iyo weerarkii ismiidaaminta isna ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalle, iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Matt Bryden waa cilmi baare ku xeel dheer arrimaha ururka al-shabaab. waxa uu ka tirsan yahay xarunta daraasaadka ee Sahan. waxaan weydiiyey waxa uu ku macnayn lahaa isdhinka weerarada al-shabaab ee xilligii COVID-19 iyo weerarada hadda soo cusboonaaday. I believe that the main reason for the reduction in attacks during the peak of the COVID-19 crisis is that for a limited period there were restrictions on movement and gatherings, particularly in Mogadishu, but waxa uu yidhi waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn ee ay hoos ugu dhaceen weeraradii xilligii COVID-19 inay ahayd inay jireen xayiraad dhinaca socodka oo isku imaatinka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale. waxaa jiray ayuu yidhi meelo tiro yar oo la bartilmaameedsanayo, ama haddii al-shabaab ay weerari lahayd hoteelada iyo xafiisyada iyo maqaayadaha sidii hore, waxay u arkayeen inuu khasaaruhu yaraanayo sida ay iyagu u arkayeen. hadda in COVID-19 uu ka dhamaaday Soomaaliya iyo in kale cid ogi ma jirto ayuu yidhi, sababtoo ah ma hayno xog ku filan oo sidaasi sheegaysa. laakiin noloshu caadi ayay ku soo laabatay, marka fursado badan ayay heleen al-shabaab ay dad ku bartilmaameedsadaan.
waxaan intaas ku darayaa ayuu yidhi in dhowaan la galay wejigii hore ee doorashada ee xilliga kala guurka siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan iskaashaan buuraysi isbedbedelaya, hubaan la'aan, hogaamiyaal iyo kooxo boosas kala cariirsanaya xilliga kala guurka ka hor. tani fursad ayay u abuuraysaa ayuu yidhi al-shabaab. waxa uu intaas ku daray Matt Bryden oo uu yidhi al-shabaab Muqdisho iyo meelo kale waxay u shaqeeyaan sidii koox u abaabulan faldambiyeed, waxayna dhex gashay siyaasadda iyo ganacsatada Soomaalida. sidaasi darteed inkastoo al-shabaab ay raadinayso fursad ah inay dhex gasho, dhinaca kalena shakhsiyaadka siyaasadda iyo kuwa ganacsiga waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan al-shabaab si ay uga helaan faa'iido siyaasadeed. guud ahaan qodobadan ayaa door ku lahaa korodhka weerarada al-shabaab ee dhowaanahan. saraakiisha amniga qaarkood ayaa hoos u dhaca weerarada al-shabaab ku macneeyey inay isdhintay awooddii ururka, maadaama in muddo ah ay dagaal kula jireen ciidamada dawladda, kuwa AMISOM, iyadoo taasina ay dheeraad u yihiin duqaymaha joogtada ee dhinaca cirka ee Maraykanku horseedka ka yahay. gaar ahaan waxaa al-shabaab sanadkan gudihiisa ka dhintay 3 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka, kuwaasi oo kala ahaa Bashiir Qoorgaab oo ahaa madaxii jabhadaha ee dhinaca koonfurta, Yuusuf Jiis oo isna ahaa madaxii arrimaha bani'aadminimada, iyo Cabdulqaadir Commandos oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka. Matt Bryden ayaan weydiiyey inay taasi ka dhigan tahay awooddii ururka al-shabaab oo isdhintay xilligan. I think there's no question that al-Shabaab is intact and is as functional as operational as it has ever been. We do see reports that there are divisions in the organization, but this is nothing new. We've had a divide. waxa uu yidhi waxay ila tahay inaan su'aali ka taagnayn in al-shabaab ay sideedii u taagan tahay, howlgalladeediina ay sidii hore yihiin. waxaan aragnaa ayuu yidhi warar sheegaya inay ururku kala qaybsan yihiin, laakiin tani wax cusub ma aha, sababtoo ah waxay al-shabaab kala qaybsanaayeen ku dhowaad 10 sano, taasi oo mar keentay in qaar ka mid ah hogaamiyaashooda dhegta dhiigga loo daray 2013. laakiin waxay xudun u ahayd khilaaf ilaa haatan taagan. waa suurtagal ayuu yidhi in ururka ay awooddiisa isku qabsadaan ciddii bedeli lahayd amiirka. kuwa isaga daacadda u ah xilligan waa Abu Cubayde iyo kuwa fikradda adag ee Mahad Karzai uu ka midka yahay. gobollada ay ugu badan yihiin ururka al-shabaab awooddoodu waxaa ugu horreeyay gobollada Jubbooyinka, sida ay aaminsan yihiin saraakiisha amnigu. gaashaanle sare Maxamed Naasir Guuleed waa taliyaha booliiska ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. waxa uu sheegay in awoodda al-shabaab inteeda badan ay ku sugan tahay gobollada Jubbooyinka. haddii aan nahay annagu reer Jubbaland, shabaabkii koonfurta Soomaaliya ee ka dagaalamayay 90% waxaan isleeyahay ama 100% waxay joogaan Jubbooyinka. dagaalka shabaabku ay ku hayaan Jubbaland iyo gobolladana waxa weeyaan mid runtii aan dhihi karo wax badan buu huwan yahay. ma aha dagaalka shabaabku ay Soomaaliya ku hayaan oo la mid kaliya ma aha, waa waxyaabo kale u dheer oo isleeyahay arrimo kale ah weheliya. marka shabaab waa jira, waana dagaalamayaan, laakiin sida dadka qaar u fakaraya awoodoodu ma aha. haddii ciidan ahaan iskaga hor yimaadana ma aha ay saacad kuma hor fadhin karaan, laakiin maryayn iyo meeraysi bay ku jiraan mar walba oo iyana qarax isticmaalaan. gaashaanle sare Maxamed Naasir Guuleed waxaan weydiiyey waxa uu isagu ku macnayn lahaa isdhinka ku yimid weerarada al-shabaab bartamihii sanadkan iyo weerarada dib u soo cusboonaaday. halka waxaan ka akhrisanayaa Harun, horta number 1 waa aniga kuu sheegay oo cid si dhaba ula diriraysa nimankanu inay cadow muxuu ahaaye khatar ku yihiin adduunka iyo Soomaalidaba, oo sida ay Jubbaland ula diriraysa ma jiraan. waxaa intaa dheer barnaamijyadan siyaasadeed ee dalku baaxaadayana qayb ay ka tahay. iyaga laftooda siyaasadda ku milmay, marka maadaama ay siyaasadda ku milmaan markasta oo nugeel jiro dalkii way ogyihiin inuu dhib inay wax walba samayn karaan. marka waxyaabaha ugu wacan doorashooyinka soo dhawaada qayb bay ka yihiin. waxay ku dagaalamayaan inay saameyn ku yeeshaan dadka la xulaya xildhibaanada gelay. waxaana xogogaal u tahay meel 5-6 isbaaro taalla Muqdisho oo hadda inay dhex marayaan oo qofka caadiga ama gabadha foosha aan la marin karin, yaa baabuur kaarbam oo buuxa la marinaya. marka waxaad garan kartaa inay ku dhex milmeen hay'adihii dawladda ee federaalka baad dareemi kartaa. marka way adag tahay. hadda dawladdan hadda jirta anuma qaba inay shabaab la dirirayso. dawlad la dirto Soomaaliyeed Allah keenan leh. wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalkan Maraykanka ayaa dhawaan daabacay warbixin muujinaysa in Maraykanku ay ka baaraandegayaan in duqaymaha cirka ee ka dhanka al-shabaab ay ku ballaariyaan dalka Kenya haddii ay ogolaansho uga helaan dawladda waddankaasi. waxayna khubaradu sheegeen in taasi ay la xiriirto cabsi laga qabo in al-shabaab ay ku sii xididaystaan Kenya ama weerar kale ay ka geystaan. Matt Bryden ayaan weydiiyey wararka sheegaya in duqaymaha cirka ee Maraykanka ay ku baahi karaan dhinaca Kenya. Well, it does seem to be the case that the United States has
considered that option and possibly even requested permission from the Kenyan government after the Manda Bay incident in January this year, where Al-Shabaab attacked a joint Kenyan-US military installation. sidaas ayay u muuqataa in Maraykanku ay arrintaasi tixgeliyeen oo xataa ay ka codsadeen Kenya inay ogolaansho siiso kadib weerarkii Manda Bay ee Janaayo sanadkan oo Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Kenyaan ah meel u dhow xuduudda Soomaaliya. waxay ila tahay ayuu yiri duruufaha ay Kenya ugu ogolaan karto Maraykanka inay Kenya gudaheeda ka geysato duqeymo waa kuwa kooban oo khaas ah, laakiin waa run in Al-Shabaab ay si joogto ah kooxo weerar qaada ugu soo diraan Kenya. garabka amniyaadkana sirdoonkooda kooxa ay u soo diraan Kenya si ay u indheeyaan una qorsheeyaan weerarada. Maraykanku waxay muujiyeen ayuu yiri in haddii ay jirto halis ku soo fool leh ciidankooda ama wadamada ay iskaashiga leeyihiin ama Al-Shabaab ay qorsheynayso howlgal weyn inay ogolaansho weydiisan doonto duqeyn dhacda. taasi kasoo ayuu yiri saameynta duqeymaha diyaaradaha Maraykanku waa carqaladeyn. waa laga yaabaa ayuu yiri inay ka hortagto weerar soo socda ama lagu dilo qaar ka mid ah madaxda, laakiin ma keenin ayuu yiri duqeymuhu isbedel weyn marka la eego dhinaca istiraatiijiyada. mid ka mid ah saraakiisha Soomaalida dhinaca amniga waxa uu sheegay in dadka ka tirsan Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan in dagaalka ay ka sii wadaan gudaha Kenya xataa haddii ugu dambeyn laga saaro Soomaaliya, taasi oo sii xoojin karta cabsida ay qabaan Maraykanka. waxaan sidoo kale Matt Bryden weydiiyey in Al-Shabaab ay dagaal muddo dheer socda ka gali karaan dalka Kenya. I think Al-Shabaab in Kenya is still fairly limited in its capabilities. It's been trying for many years to build a base in the country. Al-Shabaab Kenya weli awoodoodu way kooban tahay. muddo dheer ayay isku dayeen inay saldhig ka samaystaan wadanka. waxay xiriirada ku yeesheen magaalooyinka waaweyn qaarkood. waxay dadka ka qorteen bulshooyinka ka baxsan gobolada taariikh ahaan lagu yaqaan inay dadka ka qortaan sida waqooyi bari Kenya. waxayna haatan dad ka qorteen gobollo ay ku jiraan kuwa aan muslim ahayn. waxa uu intaas ku daray Matt Bryden oo uu yiri waxa laga yaabaa inay tahay bilowga inay ku koraan wadankaasi, laakiin ma aaminsani ayuu yiri xilligan in Al-Shabaab ay leedahay awood ay si madax bannaan uga howlgasho Kenya haddii la burburiyo saldhigyadooda Soomaaliya. xilligan ma jirto ayuu yiri halis dhow in saldhigyadooda Soomaaliya iyo dhulka ay haystaanba lagala wareego. Al-Shabaab waxay tan iyo sanadkii 2017 ku dishay Soomaaliya iyo Kenya 3 askari oo Maraykan ah iyo 2 qandaraasle oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. dhinaca kale Al-Shabaab waxay si toos ah u weerartay 2 saldhig ee Ballydoogle iyo Manda Bay. saldhigyadaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee iskaashiga la leh ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. khubarada amniga ayaa aaminsan in weerarada Al-Shabaab ee ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ay tusaale u tahay in duqeymaha cirka ee Maraykanku ay xanuujiyeen ururka Al-Shabaab. gaashaanle sare Maxamed Naasir Guuleed ayaan weydiiyey in duqeymaha Maraykanku ay wax ka bedelayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. doorka duqeynta ee dowladda Maraykanku ay ku samayso shabaab waxaan leeyahay marka laga reebo Jubbaland waaba cidda kaliya inay la dirirto u diyaarsan shabaabka. duqeyntuna waxay ka qaadataa kaalin aad muhiim u ah bay ka qaadataa. maxay tartaa? waxay tartaa gurmadkay burburin, taakulaintay burburin, ciidamadooda is urursaday baabeen, intaba way baabeenaysaa. awoodoodu wax ma u dhintay? wax badan bay u dhimaysaa aan caadi ahayn. wax aad u badan bay u dhimaysaa duqeyntaas awoodooda. waayo markii gurmadkii lagaa duqeeyay iyo taakuladii lagaa duqeeyay ciidankii aad wax ku weerarsaba lagaa burburiy maxaad qaban kartaa? Soomaaliya waxaa sanadkii 13 ku sugan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM oo inkastoo ay magaalooyin badan ka qabsadeen ururka Al-Shabaab haddana sanadihii ugu dambeeyay hakiyay gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. dhinaca kale dawladda Soomaaliya waxay caqabada ay ku jiraan kuwa siyaasadeed kala kulantay dhamaystirka dhismaha ciidamada iyo isku dhafkooda kadib xiriir cakiran oo u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada sida ay sheegayaan khubarada. haddaba haddii dulqaadka beesha caalamku uu sii guro isla markaana dhamaystirka dhismaha ciidamada Soomaalida uu daba dheeraado, maxaa istiraatiijiye ah ee soo hartay ee laga hortagi karaa ururka Al-Shabaab? gaashaanle sare Maxamed Naasir Guuleed waa kan. number 1 waa in la helo dawlad Soomaaliyeed oo si dhab ah ula diriraysa oo daacad ka ah inay la dirirto shabaab, ama dawlad federaal ha noqoto ama dawlad goboleedyada ha noqdeen. laakiin haddii dawladda federaalka ay ku milmeen shabaab oo ciddii ku caawin lahayd ba ay iyada informationkaaga bixinayso ma la diriri kartid Harun, mana la iska maxay dhibkoodana wuu jirayaa weligood.
galka baaristu waxa uu la xiriiray madaxda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya balse nasiib darro kama aysan jawaabin telefoonadii aynu u dirnay hase yeeshee markii uu xilka la wareegayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Generaal Odawa Yuusuf Raage waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qorsheysan inuu ka shaqeeyo iyo halka ay ku sii jeedaan indhaha ciidanku waxaan ku dadaali doonaa dhismaha discipliinka ciidanka tababarka iyo tayeynta intaba waxaan awooddeena isugu geyn doonaa nimankaan haddii ilaahay ogolaado anagoo kaashanayna in alla inta gacan lagu siinaysa nimankaan u diida ummadda Soomaaliyeed nabadii iyo noloshii baneesta dhiigooda iyo maalkooda muxuu ahay ii sheega go-aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan muxuu ahay ii sheega nabad guryahoodana ay ku waayeen barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo